doorashada xildhibaan ee waqti kooban baa ka hadlay ee kulli xisbiga mucaaradka wadanimada ka dhisan tahay muddo kordhin baa la hadalaya walaalkaaga wada wallahi anagu war kama hayno muddo kordhinta dee anagu maxay ahayta golaha wakiiladaanu ka tirsannahay xisbi mucaaradaanu nahay oo xukuumaddii ma nihin golaha wakiiladaanu ka tirsannahay waxma kordhinno deguurtidaa wax kurisa iyo xukuumadda marka anagu arrinkaa ma ogina doorashadii unbaanu diyaar u nahay guddoomiyaha xisbiga ahna guddoomiyaha aqalka wakiilada waqti xiriirkiisa waxa la leeyahay mas-uuliyad aad ugu diyaar ma u tahay inaad guddoomiye noqoto weli arrinkaas maxay ahaytoy kumaan fakerin laakiin waqtigeeda ay timaado waa laga yaabaa dee kolley qofku maxay ahaytoy qof kastii waxaa la yidhi maxay ahaytoy nin walba kitaab la yiraahdo qumane ayaa qoorta ugu jira marka waxaan isleeyahay dee waa qabsan kartaa oo in badan oo maxay ahaytay waxaan ka soo shaqeeyey waayo aragnimaabaan ayaan leeyahay.